kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada Ohio Somali TV magacaygu waa Bashiir Taajir barnaamijka maanta waxa marti noogu ah wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe oo safar shaqo ku soo gaaray magaalada Columbus waxaan kaaga mahadcelinaynaa wasiir ogolaanshiyaha wareysigan inaad nasiiso ugu horeyn waxaad naga warantaa waxaad ka qayb gashay shir ay soo abaabushay hay'adda cilmi baarista iyo wada tashiga ee Bulshe Trust kaas oo maalmahan ka socday magaalada Columbus waxaa looga hadlay waxyaabo fara badan oo amaanka iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya ay ugu waaweynayeen aragti ahaantaada shirka maxaa kaaga soo baxay dabcan shirka mowduuca uu ka hadlayo mowduuc xilligiisa la joogo mowduucyada aad bay muhiim u ahaayeen arrinta amniga ka mid ah arrinta waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya iyo arrinta siyaasadda loo dhan yahay marka mawaadiic aad muhiim u ah waqtigii la joogay ahayd gaar ahaan aniga mowduuca aad aan u xiiseynay oo meeshaan aan u imid inaan kaga qayb galno waxay ahayd arrinta amniga iyo xaaladda wadanka meesha maraysa iyo guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab iyo in maalmaha Al-Shabaab ay kooban yihiin marka ujeeddada ugu weyn oo aniga hadda halkan u imid waa qorshe guud oo xukuumadda tan qaran Prime Ministerka madaxweynaha xubnaha golaha wasiirada dhammaantood ay u diyaarsan yihiin oo ah bulshada Soomaaliyeed ama wadan gudihiisa joogto ama dibadiisa joogto in lala wadaago xogta iyo horumarada wadanka ka dhacaya marka imaansheega meeshan wuxuu ku salaysnaa inaan soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan North America guud ahaan ama Mareykan ama gaar ahaan Ohio dadkii ugu badnaa ay ka yimaadeen inaan la wadaago horumarada ka jira dhanka amniga waxyaabihii shirka looga hadlay sida haatan carabaabtay waxaa ka mid ah amniga oo wasaaraddaada hoos yimaada Soomaaliya ay haatan ka timid waa sidee xaaladda amni ee gudaha dalka Soomaaliya xaaladda amniga aad bay u fiican tahay meeshii la rabay ma gaarin laakiin magaalooyinka waaweyn amnigooda gacanta ku jira waa sugan yahay dhibaatooyin dadka lagu samayn jiray oo dhici jiray waa laga soo kabsaday wax badan baa laga qabtay nimankii amni darada wadanku hayay oo khatarta ugu weyn ku ahay oo khawarijta Al-Shabaab waa la sii baxsanayaa meel aad fog ayaa la sii marayaa awal magaalada banaankeeda gaar ahaan marka caasimada laga hadlayo ayay deganaayeen magaalooyinka kale xataa kamaysan fogeyn oo magaalooyinka waaweyn ah waa u dhoweyeen laakiin hadda dhulka baadiyaha ah ayaa lagu sii baxsanayaa deegaanada qaarkood maalmo dhow waxay noqon doonaan meel gebi ahaanba maamulada qaarkood dowlada gobolada qaarkood waxay noqon doonaan maalmo dhow gudaheed meel ka caagan Al-Shabaab oo Al-Shabaab aysan joogin kadibna kuwa soo haray ayaa wejiga labaad ee gobolka laga hogeyn doonaa si looga nadiifin lahaa mudane wasiir waxaad sheegtay in Al-Shabaab xilligoodii ugu dambeeyay la joogo taas beddelkeeda waxaan aragnaa in maalin kasta iyo goor kastaba ay qaraxyo ka dhacaan caasimadii waxaad sheegtay in banaanada iyo dhulka baadiyaha lagu baacsanayo aad ugu misqabadsiin kartaa mudane wasiir dhulka baadiyaha oo magaalooyinka ka fogaa ayaa lagu baacsanayaa iyo maalin kasta dilalkan iyo qaraxyada ka dhacaya dalka gaar ahaan caasimadii horta maalin kasta ma dhacaan goor ma kugu dambeysay inaad maqashid qarax inuu dhacay marka horta maalin kasta ma dhacaan laakiin mararka qaarkood qaraxyaa dhaca waxaad xasuusataa qaraxyada dhici jiray baabuur buu ah laakiin maanta waxa isqarxinaya waa qof marka farqiga waa dareemi kartaa baabuurtii la soo gelin jiray oo la qarxin jiray iyo ciidanka lugta ahaa oo inta maal gala inuu dhif iyo naadir uu noqday laakiin dagaalka lagula jiro oo baysaskoodii iyo meelihii ay kasoo duuli jireen iyo fadhidii waaweyn ay lahaayeen iyo deegaanada ay maamulaan ay kasii baxayaan kasoo hulilayaan wax qarsoon ma ah taas waxay keentay in dhibkii ay ku hayeen magaalooyinka waaweyn uu aada u yaraaday oo weeraradii ay soo qaadayeen ama dhibaatooyinkii ay geysanayeen waqti baa u dhexeeya marka maanta qarax u dhaxo laga yaabaa muddo kadib qarax kaas lamid inuu dhaxo weli qof inta soo xirtay jaakad dad isku qarxinaya ama miina meel la dhigay oo qarxaysa way jiraysaa muddana way sii jiri doontaa laakiin fikirkii weynaayo Al-Shabaab intay baabuur soo buuxiyaan ama ina tare ha ahaado gaari weyn ama gaari yar ha ahaado ay meel inta ku galaan ay lu ku galaan aada bay u yaraadeen si xadda ka baxsan hadda marka la fiiriyo warbixinada usbuuciga marka la fiiriyo
وفالالكا أرجع حسدي عاصمة كجيساني سو مثلا تصالحان أما درك جود حان وحلاقي أما إني شاني تدواتا ويجي إيجاريسي إلا مرك قدم بيسي شاني تمان إلا بيه تمان إيجارتي مرك مرك النمبر إسكا لغاها اللايو حير كفالالكا إيجيسان جيرين آدي آد أي حس وغوصو ناحي مقدشو مرك آد شوكتو يعد قف شعبتهاي إيه مرك آتهاي حبين كترسان دولة دحي أما مامل قبلي ديدا وحاو دحي فرق وين dadka magaalada muqdisho marka aad wareysato waxay ku sheegayaan in aysan u wanaagsaneyn badqabkooda in ay tagaan hoteelada waaweyn goobaha xubnaha dawladdu ay yimaadaan taasna ay sabab uga dhigan in ay laba waxyaabo ka baqayaan in qarax lagu leeyahay halkaas iyo in shakhsi ahaan loo target gareysto ama loo bartilmaameysto taama beenin karna bashir waqti horad ka hadlaysa marka wax fiican leh bal markaan aad muqdisho tagtido inaga aad soo aragtid isbeddel ka weyn oo ku dhacay dadka dadka dhuruf waxa haysatay amni laakiin dhurufi aaday dadku soo dhiiradeen dadku waa hadlayaan waxay diideen in baad ee shaab ay ka qaadi jirtay in ay ka qaadaan meel ay ugu yar jirtay in ay tagaan si xoray u socdaan intaas kale kuma koobne waxay si barer ah uga hadlayaan guulaha dawladda ay ka soo haysay dagaalka shabaab ay si barer ah ay uga hadlayaan ma yaraan in kaliya cabsida dadka ay ka qabeen shabaab kaliya ma yaraanina waxa yaraatay falal dambiyeedkii kala naftooda ayaa yaraaday dhici dad kale dhici yar ciyaal weeradii iyo dhibaatooyin badan oo magaalada ka jira jirta xataa marka laga soo qaado daroogada iyo maandooriyaasha iyo dhaqan xumo badan oo jirtay hay'adaha amniga waxay ku guuleysteen in magaalada amnigeedina wax ka qabtaan dhibaatooyin badan oo dhanka la xiriirta burburinta bulshadana ay wax ka qabtaan iyo dambiyadii organizer-ka ahaa oo bulshada lagu hayay inay aad u yaraadaan marka crime-kiina inuu yaraaday cabsihii shabaab laga qabay inuu yaraaday wax la qarin kara ma ah wax adduunka dhan laga ogyahay waaye soomaalida gudaha joogtay dadka bannaanka joogana ay ogyihiin dagaalka ka dhanka al-shabaab gaar ahaan dagaalkii loogu magacdaray macwisleyda waxa uu ku bilowday is-abaabul ay dad shacab is-abaabuleen si ay isaga dhiciyaan al-shabaab taas oo dadku ay si aad u soo dhaweeyeen ciidamada dowladduna ay taageereen oo la dagaalameen wejiga koowaad ee dowladda Soomaaliya ugu magacdartay la dagaalanka al-shabaabna la soo gabagabeeyey sida la sheegay wejiga labaadna loo gudbiyo laakiin waxaa muuqta meelaha qaar gobollada qaar in habacsanaan ay ku timid dagaalkii lagula jiray al-shabaab maxaa sabab u ah bay kulad horta habacsanaanta macnay u baahan tahay in la macneeyo dagaalka la galay waa kacdoon shacab ayuu ku bilowday dowladda gacan bay siisay dowladan muddo dheer bay shabaab la diriiraysay hakad hakaro dagaalka laakiin 12-13-14 dagaal la socday oo inta badan kismaayo jowhar baydhabo shabaab baa ka talin jiray maalin maalmaha ka mid ah waa laga wada saaray waxyaabaha dadka qaarkood inay fahmaan loo baahan yahay waxay tahay marka shaqada la qabanayo oo urur argixisa oo ninka oo shabaab kale ah aad la diriiraysid maalin iyo habeen kuma soo gabagabeynaysid dowladda marka la fiiriyo shaqooyin aada u ballaaran ayay haysaa oo mas-uuliyad ka tahay dhaqaalihii arrimihii bulshada siyaasaddii doorashaa dhacda iyadoo weli waxaa socda dhismihii sharciyadii iyo waxyaabihii lamidka ahaa iyadoo waxaasoo dhan laga shaqaynayo ayay haddana dowladda dagaal ku jirtaa marka dagaalka wajiga koowaad hadda la soo gabagabeynayaa si xawlihu ku bilowday waa socday dhul aada u tiro badan ayaa shabaab lagu xoreeyey laakiin waxaa hakad galay in wajiga koowaad la dhammaystiro sababtu hakadka u galayna waxay tahay dagaalmarkaad qaadid waxaad u baahan tahay inaad qiimeysid maxaad xaqiijisay dagaalkaad saad ogtahay deegaanada shabaab haystaan horumarka ma jiro waxbarasho kama jiro caafimaadka ma jiro nolol kama jirto waa meel ay dul deg yihiin oo lacaguna ay ka aruursadaan wax adeeg ah oo bulshada ay sameynan aysan jirin dowladda meelkaas hadda ay tagto waxay daba socod waxaa daba socda barnaamijyo xasilin ah oo dhulkaas hadda la xoreeyey oo labadan deegaan oo Hirshabelle iyo Galmudug ilaa 200 barnaamij oo la xiriirta xasilinta iyo dejinta dadka ayaa ka socda marka dhinaca kale dowladda waxay u baahnayd inay qiimeyso dagaalkii la galay
دروس كبرتو إذن با ماشا قالي هاو قلال لقالي تقال خسارة لنا يو دكتاي إنا ديس دياريسي مركا مدرس إيضا وحلو دياري إذا ما عدو ترابدن لقلبي لو دياري وحكستو يوبانا إنا دي راشن كودي عفمات كودي شدال كودي أيهين مركا تاس وحيك أنت إن مدو دور بلود دقال حكت أوكلو إيها بعسانان ما واتاي أرنت قلبين تا dadka shacabka ee dagaalka ku bilaabay kacdoonkan ku bilaabay al-shabaab ee dawladdu waxay sheegtay inay taageerayso hubiye sanad waxay u baahdaan ay siinayso ee Soomaaliyana dadka shacabka ay hub ku filan gacantooda ay hore ugu jiray in mid kale lagu kordhiyo maxalba ee dadka hubka ay ka haysta dawladdu waxay u sameysaa facilities inay ay ee wixii kale logistics u baahayeen bay u fududeysaa لكن دعانا بدن خوب أمم بحنا، تذكر إيجا هو بيسن. ده هذا وحي مسؤول كتاع هو كا سيدي يدي وانجلين هيد، كان تو كجرو وانجلين هيد، لدرجة غيرس كنترول هيد. تعز هو قب كاه، ده هذا إني قادم مسؤولية ده، إن هو كان هذا هو شعب كيسن سكول باتين. ما أنت بعيد أجرته، بعيد ما أنت جرته حيث هاي إن شباب الله ديره. dagaalka shabaab dawladda iyo shacabka iska soo baa loogu wada jiraa ee walwalka dadka ay muujinayaan oo ah ee shabaab dil xoreey wal isdilaya ee shabaab joogana wal isdilaya marka arintu ku saabsan baare isku dhacantay ku dhex dhaco dhibaatooyin isu geystaan waxaa jiro qaab Soomaalida ay taqaano xeer ku saleysan iyo dhaqan oo dadka ay u heshiyaan dawladdana waxay leedahay qaab ay u xaliso arrimaha la xiriira isqabashada beelaha ka dhalata ama isku dhacda beelaha ka dhacda laakiin taas sabab looma dhigi karo dagaalka shabaab halkii oo shabaab yana la dirin shabaab oo la diraya dalkana lagu xareynayaa qabaailkana wala kala badbaadinayaa oo maamul ay wada leeyihiin way sameysanayaan dawladda nagaana ay ka siinaysa dib u heshiisiintooda iyo dawladda labadeeda xir ama federaal ha ahaato ama state ha ahaato taas waxa albaabka u furi doontaa إن ماشي مشاريع هرمرين حسين لقى سمي مركوات مكرر مشاريع هرمرين إن لقى سمي دوت كان لوجي هيو وحسو صار إني أعلان هوب كان قاعد الدولة ده يكسو رجيان مركا عبسيدة لا يغبو نادي شباب ماشي كان بحوالي زديلا يا وعبسيدة موقتة لكن وحكا قابشة إي سهلان تاهي وزير صوماليا دولة صوماليا دو حي عطسطي إن لقى قاعدو من قابتين توبك arintaas su'aalo badan ayay dhalisay in Soomaaliya xilligan cun qabateen hub laga qaado ma wax wanaagsan ba adeer bi wanaagsan tahay Soomaaliya cun qabateen ta laga qaado raqabteen Soomaaliya xal loo saaray waxa ahayd markii ay dawladdu burburtay baan qabateen saaray laakiin hadda oo la joogo markii la leeyahay cun qabateen ta laga qaadaya shaqada tiro badan ayaa la soo qabtay hadii cun qabateen ta si saaran iska qaadayo maalinki ugu horeeyay oo dawladda ay tiri waxaan u baahanahay inaan shabaab la dirno hub u baahanahay oo 10 sano ka hor ah ayaa laga qaadi lahaa laakiin 10 kaas sano shaqo aad u tiro badan ayaa la soo qabtay qiimeyn baa lagu sameeyay si joogto ah ayaa wufud isdaba joogta ay u tagaan oo la qiimeeyaa horumarka aan ka sameynayno in dawladdu ay diyaar u tahay mas-uuliyadda inay qaadatana waa muuqataa ama shuruuc hal xiriirto ama hab raacyo kale oo hubka lagu ogaanayo gacanta dawladda ama gacan ka baxsan haddii ku jirana lagu ogaanayo diiwaan dhexe inuu leeyahay oo la garanayo cidda hubkaas mas-uulka ka ah haddii hadhow dambi lagu galana ay saalan tahay in hubkaas meeshii uu ka yimid iyo ciddii mas-uulka ahayd la ogaado marka weli waxaad u malaysaa dadka inay ku nool yihiin fikirkii iyo laakiin shabaabku waa dad la mid ah ciidamada dawladda iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku sugan ama dagaalka kula jira waxa hub ay haystaan waa la garan karaa hub waa weyn oo haatan dawladdu ay dalbato iyay kula dagaalamaysaa shabaab waxaa loog yahay inay yihiin
dadka kala dhashay oo shakhsiyaad hubka haystaana uu ugu weyn yahay qoryaha yiirka ah AK-47 iyo waxyaabaha la midka hubka weyn ee shabaabka lagu la dagaalamayo maxaa looga baahan yahay waxa laga yaabaa inaad adiga ciidan ahayn inaad dagaal shabaab aadan gelin inaysa ku muuqan karin baahida lagu tusaale ahaan waxa loo baahan yahay diyaarada dagaal loo baahan yahay waad fahmi kartaa marka diyaaradaha dagaal markay yimaadaan ama la adeegsanayo muddadu say u kooban tahay in dagaalka la soo afjaro tusaale ahaan marka dawladdu waa inay xaq u yeelato inay mas'uul ka noqoto amnigeeda waxaad ogtahay baddeena waxaa kumanaan kun oo maraakiib ah ayaa si sharci darro ah bilyanis ayaa laga qaataa maraakiib aan ku ilaashanno ma haysanno xuduudeenna way furan yihiin waxaan u baahnaa inaan difaacno marka laga soo tago shabaab iyo dagaalka ugula jiro haddana waxaad u baahan tahay dhaqaalahaagii iyo kheyraadkaagii dabiiciga ahaa sidii aad ku difaacan lahayd marka leeto waa in maskaxda lagu haayo dowladda soomaaliyeed waxay soo gaartay meel ay mas-uul ka noqon karto inay damaanad qaato hubka ay mas-uul ka tahay iyo hubka gacanta dadka ku jira sidii looga shaqayn lahaa si nabad ah inuu gacanta dowladda uu soo galo ama la ogaado cidda gacanta ku haynaysa gobolka gedo waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan kuwa siyaasadeed iyo kuwa amni intaba kuwa siyaasadda ayaan ku hormaraynaa dhowaan madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe waxa uu gobolka u magacaabay guddoomiye guddoomiyahaasi waa u tegay xaruntii gobolka ee garbahaarey waxaa ka dhashay shaqaaqooyin maxaad kala socotaa arrimahan dabcan waa run guddoomiyihii meesha loo magacaabay waa joogaa meeshii buu joogaa ilaa iyo hadda wax gacan ka hadal oo meesha ka dhacay ma jirto meesha way xasiloon tahay rajana waxaa laga qabaa dadka meesha jooga intay wada hadlaan inay isfahmaan maadaama dad ehel ah oo wada dhashay ay yihiin laakiin in ay dhacday in la weeraray mid ka mid a duubabka dhaqanka ugaaskii deegaankaas in habeenimo gurigiisa lagu weeraray taa wax la dafari karaa cid dafartay miya jirta wax shaqaaqooyin kama dhicin ayay ku jirtay wax dhibaataa kama dhicin ayay jawaabtaada hadda kale waxaan ka hadlayna waxay tahay markii guddoomiyaha meesha uu tegey guddoomiyaha jubbaland isoo magacaawday marka meesha uu tegey waxaa dhacday diyaarad meesha kusoo degtay ayaa la xabadeeyey laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay gacanka hadal ma dhicin oo dadkii deegaanka hadda degmada galbaar ku nool nabad bay ku joogaan xasilooni bay ku joogaan iska hor imaadka meesha kama dhicin dabcan waa la kala arintuman yahay khilaafna waa jiraa heshiisna laguma aha xaalada sida ay tahay garbaarreyda xaalada ka jirta se heshiis ku imaanayaa meeshii odeyaal baa jiro siyaasiyiin baa jiro waxgarad baa jiro dhammaantoodna waxay ku fogan yihiin meeshaas qalalaasa inuusan ka dhicin sida ugu quruxda badan oo nabad ku imaan kartana iyo wax heshiis lagu yahay ayay ka shaqaynayaan ugaasku waxa uu ku baaqay shirweyne ay isugu yimaadaan ama isugu timaado beesha gobolka degta xooggeeda kadibna ay iclaamin doonaan shirweyne beelaha gobolada jubbooyinka ahi ay isugu yimaadaan adugu shirarkaasi ma taageersan tahay iyo hadallada kasoo yaray baaqa kasoo yaray ugaaska aniga horaan uga hadlay arrinta geedo iyo xaaladeeda inaan dib ugu soo celin wax macno ay samaynaysa ma leh laakiin dadka deegaankii u taallaa in arrimahooda ay xalka gaaraan marka arrimahooda ay xalka gaaraan ayay taageero heli karaan laakiin inta ayay iskhilaafsan yihiin kala aragti duwan yihiin cid qasbi karta ma leh si kastoon aniga aan u yidhaahdo waa diidanahay ama waan taageersanahay waxay kusoo kordhinaysa ma leh xalka waa inuu gudaha ka yimaado dadka ehelka ah oo deegaanka wada leh waa inay ku heshiiyaan nabadooda iyo horumarkooda iyo xasiloonidooda sida ay ku jirto kuna hana qaadi karto marka waxgarad badan baa ayaa gacanta ku haaya mana raba inaan ka hordhaco waxgaradkaas wanaagga ay ka shaqaynayaan oo waraysiro bixiyo uu kala daadiyo wixii wanaag ahaa oo laga shaqaynayay shaqa badan baa meesha ka socoto waxaan rajaynaya in lagu guuleysto si nabdoon oo buuq aan lahayn oo qaylo aan lahayn in loogu gudbo isfaham darrada meeshaas ka jirta gobolka gedo xaaladaha amni darrada ee ka jira waxaa qayb ka ah duqayn aan loo meeldayin oo aan joogsi lahayn oo dowladda kenya ay ku hayso deegaano ka mid a gobolkaas welina ma jiro
inta loog yahay masuul gobolka ka soo jeeda oo dawladda dhexe ama dawlad federaal ka maamul goboleed ka tirsan oo arinta ka hadlay maxaa hortaagan in dadka masuuliyad aad u qaadeen ee gobolka gada ka mid yihiin in aad u hadashaan duqeyntaana laga joojiyo masuuliyadda marka laga hadlayo gobolka masuuliyiin buu leeyahay masuuliyiin state buu ka tirsan yahay gobolka oo Jubbaland yiraahdo ugu dambeyntana dawladda federaalka ah ayaa waddankii oo dhan mas-uulka ah dawladda federaalka tallaabooyinka ay qaaday waa in la xiriirtay dawladda kenya dhibaatooyinka meesha ka dhacayna ay u sheegtay marar badan su-aalaha imaana waxay tahay actors aada u tiro badan baa waddankii ka jira duqeymaha dhacaya markaad weydiisid qofkaad tirahayd caddayn miyaad keeni kartaa wuxuu ku leeyay maya waa loo malaynayaa si doontoy ahaato heer wasiir iyo heer wasaaraha arrimaha dibadeed iyo heer hay-adaha amnigaba xiriir ayaa dhex maray in dhibaatooyinkaas aysan soo laabanin way caddahay duqeymaha ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka gedo sida degmada ceelcadda ama deegaanka ceelcadda oo kale meel walba ayayna yaalaan hay-adihii xuquuqul insaanka cid walba way aragtaa waxaad leedahay marka caddayn looma hayo in duqeyn u dhacday horta deegaanada waa labo deegaanada qaarna gacanta dowladda ay ku jiraan deegaanada qaarkoodna gacanta dowladda waa ka baxsan yihiin duqeymaha meelo badan bay ka dhacaan waxaa laga yaabaa inaad maqashid duqeymo dhacay ayoo loola jeeday la beegsanayay al-shabaab inay dad rayid ah ay wax ku noqdeen ceelada duqeyn baa ka dhacday mid labaad baa ka dhacday doorkii dowladda ay ciyaartay waxay ahayd in xildhibaano ka socda ee mas-uuliyiin ka socda deegaanka gobolka gedo ay la kulmeen dowladda kenya ay gaarsiiyeen wixii meesha ka dhacay inay ashka yihiin ay u sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha amnigana in lala wadaagay dhibkaas inuu meesha uu ka dhacay in wax laga qabtana loo baahan yahay waxay intaas kadib si dambena keiskii weli gacanta ayaa lagu hayaa oo ma dhammaanin dowladda kenyana maadaama xuduud dheer soomaaliya ay la leedahay amnigeeda amnigeeda isku xiran yahay in dadka shacabka ah ama rayidka ah ama ha ahaato dowladda kenya ama dowladda ethoobiya ama dhammaan dowladaha hawlgadana la gelaya falal waxaa ka dhaca dad shacab ay wax ku noqdaan kaysaska waxaa ka mid ah kays haddaba arrintiisa dacwadiisa ay hortaallo amison oo dad rayid ah oo degmada garbaharey la sheegay ciidamada amison inay ku laayeen dadkii eelada u ahaa dacwadoodiina ay hortaallo xafiiska amison xiriir lala sameeyeen hadda ay gacanta ku hayaan marka dhibaatooyinka meesha ka dhacay dowlad ahaan wixii la gudboonaa oo ahayd inay gudbiso oo waddo diblomaasiyad isticmaasho oo xogtii meeshaas ay ka heshay u gudbiso waa la sameeyey waana lagu daba jiraa aad iyo aad baad u mahadsantahay mudane wasiir adiga mudan inaad jecel u muujino oona u mahadcelino dadkiina soo garab qabtay ee na caawiya si aan horumar u gaarno waa ay fududdahay adigoo isticmaalaya world remit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar waxaanad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga way fududdahay soo maaha ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaagan